goobta jooga assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu kulankeenan maanta waa kulan aada u muhiim ah oo waxyaala fara badan oo aad tabayseen muddo dheer lagu falanqaynayo had iyo jeer cabashooyin baa jiri jiray ku saabsan kabka ay wasaaradda maaliyaddu idiin qabato way ku mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha gudahu inay soo diyaariso hago ama hagaha lagu dhaqayo ee lagu maamulayo kabkaasi cabashooyinkii jiray oo dhan waxaan rajaynayaa marka la ansixiyo hagahan inay halkaa ku ekaan doonaan haguhu muhiim u yahay inaydaan marti ka noqonin kabka ay dowladda dhexe idin qabato ama wasaaradda maaliyaddu inaa garan kartaan hagahan kadib halkaa u maraysaan kabkiina xaqa u leedihiin saa u dalbanaysaan iyo waxa xaq laydinku leeyahay ee ay ka mid tahay in la hanti dhowro oo laga daba tago oo la baaro waxaa ku isticmaalaysaan waxaasoo dhamma waxay fududayn doontaa oo ay hagaajinaysaa maamul wanaaga aada baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa iska xil saartay iyo ciddii kale ee ka caawisayba waxaa rajaynayaa in labada ishee halkan joogtaan aada waqti badan gelin doontaan contribution badan aada hagahaas ku dari doontaan ama ka saari doontaan idinkoo ka fogaanaya wixii caatifada islamarkaana raacaya shuruucda guud ee dalka kuwa xisaabaadka iyo kuwa hanti dhowrka in hagahaasu noqon doono mid wanaajiya shaqadii iyo sidii aa u heli lahdeen kabkaasi dowladda dhexe ay idiin ururiso waxaan rajaynayaa inaad waqti badan siin doontaan oo ahmiyadda siin doontaan sidii aa u sixi lahaydeen u hagaajin doontaan marka dambena waa sixi lahaydeen dalka waxay nala joogaa hay-ado caalamiya hay-adahaasu inooma taliyaan laakiin wayna taageeraan waxay naga taageeraan wixii innagu aynu ka codsanno waxyaalaha naga taageerayaana waxaa qasab ah inay waafaqsanaadaan siyaasadaheenna nidaamkeenna iyo qorshaha horumarinta ee inoo dejisan NDP3 aimka aynu ku jirno waa inay waafaqsanaadaan xaq uma laha hay-adina inay iyadii inoo yeeliso ama ina tirada waxaasa la qabanaya xaqna uma laha inay ka tallaabaan xuduudda wixii aynu inagu ka sugayna inu diranay ama aynu ka codsano wayna taageeraan si ay nooma taliyaan kelmaddaasaan adkaynayaa taageeraynu hay-adaa ka filaynaa laakiin nooma talinayaan waxaa kale oo aan jeclahay inaan xusuusiyo inkastoona isaga ahayn yaxya hay-adda wakiilka ka yahay commitmentkii ay gashay aynu ka filaynay ee suurtageli waayey inay nooga keenaan war rasmiya war rasmiya commitmentkii aynu ka filaynay inay ka keenaan haddii ay ka keeni waayaan innagu tale ka gaadhno aynu innagu go-aamino waxaynu ka yeelen waa maaha yaxya fariin ku socota laakiin waa hay-addiisay ku socota waxaan jeclahay inaad aada ugu fiirsataan hagaha wixii aad ku daraysaan mar labaad iyo wixii aad ku kordhinaysaan iyo wixii aad ka saaraysaan idinkoo maanka ku haya shuruucda dalka ina hagaysa aada baa u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina furitaankun baana nagu yimid waana mahadsantiin asalaamu calaykum